ma hadaas ka dibna dhalinyarada cuslaatay iyo dhalinyarada aan weli cuslaanin intaba rag iyo dumar isugu jira ee maanta halkan fadhiya waa idinka mahadcelinayaa qabanqaabadiinna iyo inaad isxilqaanteen oo isuxilqaanteen inaynu isu nimaanno munaasabadan aad qabsataan isla mar ahaantaana aad igu casuuntaan inaan idinkala soo qayb galo. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Run ahaantii ma sahlana hawshan oo kale in la qabto, intan oo kale laysu keeno, howlkan quruxda badan iyo shirkan qiimaha badan la abaabulo wax hawl yar ma aha. Marka dadkii intan isu keenay ama dhalinyaradii intan isugu keenay muddo kooban, waxaan hubaa haddii Ilaahay aqbalo in ay dowlado dhisi karaan, inay isbeddel samayn karaan, in ay horumar keeni karaan. Taana waxaa keenaya isku duubnida iyo midnaanta. Marka waxaan idiin dardaarmayaa dhammaantiin inaad midaysnaataan. Dadka maanta halkan fadhiya waa reer Jubbaland, sidaa soo maaha? Waa reer Jubbaland, qoys maaha, qabiil maaha, gobol gaara maaha. Waxaa marka ugu horeysa ee dhammaanteen ballan inoo ah inaan ahaano wax la yidhaahdo Jubbaland, wax ka hooseeyana aynan hoos ugu dhaadhicin. Taana waxaa horseed ka noqon kara ama horseedi kara dadkiinaan halka fadhiya iyo inta kale maanta nasiibka u yeelan halka inay timaado, laakiin raalli ka ah waxa aad qabanayno iyo hawsha aan wadno. Marka waa idinku bogaadinayaa midnimada. Waa runtii dhiirigelin aad iyo aad u qiimo badan, kulligeen aan ka wada faa'iidi karno. Intaa marka laga tago, walaalayaal, dhammaantiin waa ogtihiin xaaladda dalka Soomaaliya. Ma rabo inaan waqti badan geliyo, waxaad ogtihiin oo dhammaanteen aan ku wada mashquulsannahay. Hadda xilligan la joogan siyaasado iyo sira qarsoon maba jiraan oo dalku waa iska wada warhaya dadko dhan. Xaaladda deegaanka aynu halkan magaciisa ku fadhinay ee Jubbaland, oo deegaan muhiim ah sidai dhallinyaradi halka ka hadashay ay ka hadlaysay, waa deegaan qaali ah, waa deegaan barwaaqo badan, waa deegaan ku yaalla geographically meel aad iyo aad caalamka muhiim ugu ah, Soomaalina muhiim ugu ah. Laakiin nasiib darro Jubbaland maanta culayska iyo gaajada iyo dhibaatada ka jirta way fara badan tahay. Inkastoo horumar iyo wanaag iyo amni meelaha qaarkood uu ka jiro, haddana hawl badan baa u dhiman. Ujeeddada isbeddel doon, marka la leeyahay isbeddel doonku ma aha koox gaara iyo shakhsiyaad gaara, ama ha noqoto murashixiinta madaxweynaha u tartamaya, ama ha noqdeen murashixiinta golaha baarlamaanka u tartamaya, ama ha noqoto dadka kale intaa taageeraya isbeddelka doonaya, way ka mugwan yihiin. Maxaanku dhaa inta halka fadhida wayna ka ballaaran yihiin. Dhammaanteenna waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka shaqayno innagoo midaysan, oo qoys iyo qabiil iyo koox iyo gobol midna ahayn, inaan ka dhabayno isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland. Taasi waxay keenaysaa in horumar la aado, taasi waxay keenaysaa in dadku isku duubnaado, taasi waxay keenaysaa inaan diidno mar kale in layna kala qaybiyo ama shacabkeena layska horkeeno. Waxaan idinku boorigelinayaa dhammaanteen intiina halka joogta, qof waliba fariintaas inuu gaadhsiiyo saaxiibada kale meel kastaba ha joogaan. Murashixiintu waa labo, qaarna waa murashixiin baarlamaanka doonaysa oo inay xubin baarlamaan noqoto doonaysa, murashixiinna waa murashixiin doonaya inay qabtaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Marka halka ay marayso, mar haddii dowlad la dhiso oo waqti loo qabto oo waqtigeeda dhammaado, waa in doorasho dhacda. Waxaan doorasho ahayn cid ka hadli karta iyo cid ka shaqayn karta midna ma jirto. Waxaan marka soo jeedinayaa, marka la leeyahay doorashaa dhacaysa, dad baa musharaxiina ama xildhibaan ha doonayaan ama madaxweyne ha doonayaan, ma aha inay duulaan yihiin, ma aha inay dulmi wadaan, ma aha inay Jubbaland duminayaan, laakiin waa xadaarad loo baahan yahay in laga qayb qaato oo isbeddel uu yimaado. Haddii la tartamana, qof unbaa guulaysanaya. Waad aragteen dowlad goboleedyada oo dhan bay ka dhacday, waad aragteen dowladda federaalka intaasoo tahay oo waqti ka dhacdaa, Jubbaland kama duwana. Taasay la mid tahay qof gaara iyo koox gaara iyo sistam gaara oo isagu iska joogi karaa meesha adduunkana kama jiro, Afrikana kama jiro, Soomaaliyana kama jiro. Intaa marka laga tago muhiimadda isbeddelku uu leeyahay, waxay tahay in la keeno dhiig cusub, in la keeno fikir cusub, in lala yimaado hogaamin cusub,
إن للي ما دو حضارت عصب أو ديك عصب لغوش بمعمل سي أي أرنقو طميد محانكو إذا كميرت لليا هولها لدونيو إلي ددك وقبتان وددك وقاديقان أرهنتا مرشح نمضى وعربا إنا هالك كعادة يعنو مرشح بانا هاي هرانو أوشيقي بل حوينا تبلان بانو مرشح واهي تام معناه هذا وحوي إنا أنا هاي مرشح ري تبلان مرشح قويس قارب ميهي مرشح قبيل قارب ميهي مرشح بارد قول قارب ميهي waxa loo baahan yahay ay Jubaland u baahan tahayna waa murashax ree Jubaland soo saasma annagoo ree hebel hebel ba murashax noo ayaa annagoo ree hebel hebel ba murashax noo Jubaland uma baahan sida sooma waa murashax ree Jubaland ay wada leeyihiin ay wada doortaan wada hoggaamiya macnaheedu waxa weeye hadii murashax ree hebel uu noqdo oo la doorto soo madaxweyne ree hebel ma noqonay taas sooma macnaheedu وعرنا مركز تاين لغا قدبو أو لو قدبو مرشح ري تبلان أنا وعرنا مرشحيني مرشح ري تبلان قويس يا كوح يا قبيل يا عدقار المرشح هو يمجد ري تبلان هادي اللي دور تنوه قيمين يا هادي اللي دور وعنا شعبك يا ري تبلان ما قمي ده مناها إلهي بانا بحيا إلهي بانا بحيا حلكا إلهي با قري عد نقونيسا عد حوكو نقون كرتانا مترتو عيد لالوش يلعقه وبيحيه كون نقون كرتان مجرتو عيد قبيل قارو تاقير كون نقون كرتان مجرتو تانا قف كستينو وقادة اللو باهنية طبعا وانا وضا قران كرتان انتا عمر كان لغا صوتو محال لغا قبانا يا هولها يالا يو هولها انو هر يالا يفراها بدن رونهان تي قفك مركو هجانك يمادو وارون عليسكو انتا واكا بدن يا لكن وحال روا فوكس كي يداركشن كميشو سعودينو سكلومي innaga waxa muhiim ino ah inaan amdigeena sugno oo meesho hadda maraya horo uga sii qaadno arrimaha bulshada inaan horo uga sii qaadno dhaqaalaha in kor loo qaado dhalinyarada ree Jubaland yaama dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan ree Jubaland waxa loo baahanyahay in shaqo abuur loo sameeyo waa xog waa maskax waa aqli waa aqoon waa hoggaankii maanta iyo berriba haddii laga xidho meelihii ay opportunity-ga ka helayeen ama horumarka ay ka aadi lahaayeen qaarna inay doono raacaan oo ku dhamaadaan qaarna nimankaan in kaarta qabo duurka ku jiro dadka leenaya galaan qaarna ay darbiyada la fadhiyaan dragis iyo maxaan ku idhaahdaa fadhi ku dirir ay la fadhiyaan kii wax baranayayna waxbarashada sida uu wado wado markuu waxbarashadii soo dhameeyay meel uu aado u waayo taasa meesha taala taana waa inaan ka saarnaa aniga directionkayga ama maskaxdayda ama hoggaankaygu waxa ay qorsheysan in qof kasta oo ree Jubaland laba mid inuu aado inuu shaqo aado subaxdii oo bishu markay ay dhammaato uu soo qaato mushaarkiisa which is aan idhi hore mar hore uu idhi jeeg buu helayaa qof kasta oo ree Jubaland markay bishu dhammaato macnaheedu waxay tahay haddaad macnaheedu waxa weeye haddaad subaxii shaqo tagto oo soo shaqaysato bishu markay ay dhammaato jeegaagaad helaysa taasaa loo baahan yahay qofkii aan waxbarasho aan aadaynin shaqo waxbarasho aadaya waxaan abuurayna waxa la yidhaahdo vocational training oo dadka lagu tababaro xirfado kala duwan oo qof waliba uu xirfadiisa aado oo uu ka shaqeeyo caruurtiisa iyo reerkiisana uu maaragtay wax ka taro muhiimadda koowaad ee hawsha ka dhabayn karta qofka liidarka ama hoggaankahay wuxuu keeni karaa leadershipkii iyo hoggaamintii iyo programmadii laakiin dhalinyarada la rabaa inay fuliso dabcan dhalinyaradu leebalay kala leedahay jiilalka laakiin dhalinyarada ayaa la rabaa inay hormuud ka noqoto inay diido in la kala qaybiyo inay diido in maxaan ku idhaahdaa la iska horkeeno in ay diido in been loo sheego oo lagu maaweeliyo waxaan jiray qaar badan baan ogolayn intan inay isu timaado qaar badan baan ogolayn in maxaan ku idhaahdaa caqliga iyo fikirka la isweydaarsado aniga shirkani dhalinyarada qabsatay laakiin fikirku wuxuu ka yimid magaaladan joogay shaqaan u yimid dhalinyaro badan baa ii timid oo qoys qoys iyo koox koox u socota waa u sheegay waxaan ku wareeray qoys qoys iyo koox koox inaan u kulkulanno waxa ka fiican idinkoo dhan isu wada taga meeshaas aynu isku wareysanaynaa waana tan aniga barnaamijkaygu waxa weeye New Jubaland Jubaland oo midaysan oo hal meel u wada socota oo magaca ay wadataa uu yahay Jubaland gobol ma aha qabiil ma aha koox ma aha xisbi gaar ma aha marka inuu xisbi sameysano inuu xisbiga dhaqaalana waa meesheeda waxaan rabaa qodobka labada su'aalood oo ah dhinaca tacliinta iyo dhinaca xoreynta
ونصيب درو قبل كم ذا قبل لنا دولة قبلات كتشبلان قبل كتشبلان اللي حما قال ماذا حدش زبوا على إيتاي هذا أنا عاصم دي دولة قبلات كتشبلان إيتاي إن وياه قبل كقرة يا شباب وسفولة وهشت ونصيب درو أيضا والله قفل يا ولي بدنا عوالبا على جاب قار بدرو يديك إذا كم ذا إني نديكان كأقولين أي ما يعكوت هاي لكن مجالوين كان إن عيدا كحيودن دين عبار دير دين عدين زور دين عبراوي أو يقبراوي دين عن معن كودا تشيلي بكم سومو كو آدن يا أفهمدو أنت عيدا باك فديا كونا والبوا على كفديا هذا أنا أنت هسي مدب بدن أي فديا معنى هذا واحد تهي أنت هسي عيدا وماشي تشوجا ولا صدم كونوا آمي سوما يتشوج أو عيدا ماذا دش مرة أو قراء يوم على والبوا تغيري يتشوجان معها إن لحرين وايد لكن waxay u baahan tahay wilki iyo leadership ki iyo direction ki laad ilaahay u baahan tahay cid hoggaamin leh waxaan rabaa hadalkayga inaan dhinaca tacliinta waa sheegay qofku ama shaqo aadaya ama waxbarasho aadaya waxbarashadu ma aha iskuuladka iyo maxan ku jiraada inta yar ee Ismaaciil iyo Jubaland gudaheeda ku jirta tacliinta caalamka scholarship isba yimaada sanad walba لكن نصيب دره ده سيد الله ما عمله عد كفائدة ستي إن أنا هذا موقنين باشري كرت تتعلين تنا دي الله إذا دوا حوتشين إن دين عيد ما دوا أنا كبريورتي كهوا ديا أو سبب تو هذا عيد شرين دلمشن اللي متشو جيو نبض يونا جان كهرد أنا وياك إن أنا هراو شيء عرورت هذا يحسس كودين هليان عفمات لعقل أنا يوح برشو لعقل أنا إن التهليان dinaa aan ku soo gabagabeeyay hadalkayga waxay tahay marba qadadiina waa in isugeysa waqtiguna waa sii hordaya salaadda casrna way ugu soo dhawdahay laakiin waxaan rabaa in hadalkayga ku soo koobo dhamaanteen waxa ino ballana hadal yar iyo hawl badan waxa ino ballana inaan Jubaland oo magaca Jubaland aan ka wada shaqeyno waxa ino ballana inaan gacmaha is wada haysano waxa ino ballana inaan isbeddel ka sameeyno Jubaland waxaan rabnaa in chance la siiyo dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubaland ee wax bartay ee dhinaca xulitaanka baarlamaanka oo dad badan oo dhalinyaro ay u sharaxay yihiin waxaan soo jeedinaynaa odayaasha dhaqanku inay door fiican siiyaan dhalinyarada iyo haweenka oo doorkaas ay ka dhex muuqdaan sababtoo ah bulshada meelaha ay ka dhisantaa waa meelahaas waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa anoo murashixiinaanahay murashax reer Jubaland baanahay murashax qoysmeeyhi waxaan soo jeedinaynaa dadka ka shaqeynaya inay keenan murashax qoys iyo murashax qabiil reehebel bu murashax u yahay taa waa laga gudbay waxa loo gudbay murashaxa Jubaland ayaa loo gudbay sababtoo ah murashaxa reehebel markuu madaxweyne noqdana wuxuu noqonayaa murashaxa reehebel taana looma baahna waxa loo baahayay murashax reer Jubaland oo dhan ay wada leeyihiin dhinacyada ka taagan yihiin doortaan todobaatan iyo shanta xildhibaan ee reer Jubaland ayaa wax dooran doonta hadii aan la yiraahdo laakiin todobaatan iyo shanta haddaad ka mid noqotaan iyo haddaydan ka mid noqoninba waxaa la rabaa fikirkiina iyo taladiina inaad gelisaan qofka aad rabtaan inuu xildhibaankiini noqdo xildhibaanka soo baxana waxaa la rabaa inuu aado dadka shacabka aad rabitaankooda waxaan idinka mahadcelinayaa mar kale waqtigiina waxaan mar kale idinka mahadcelinayaa dadaalkiina waxaan mar kale idinka mahadcelinayaa inaad isku duubantihiin waxaan idinka codsanayaa inaad sidan isugu duubnaataan waxaan idinka codsanayaa inaad diidan in la idin kala qaybiyo haddii qof yimaado ama murashax noqdo ama qof kale oo uu yiraahdo reer Hebel baa halka ku shiray ee kaalaya inaad tiraahdaan anagu reer Jubaland baan nahay reer Jubaland haddaan ugu shirinaysana diyaar baan u nahay haddii kalena reer Hebel waa ka soo gudbay goos reer Hebel macna ma laha haddaan ogolaano reer Hebel inaan u kala shiro waxa imanaysa reer Hebel in loo dagaalamo hadhowdi marka waa in laga gudbaa dhalinyaradiinina waa inaad leadership ka qaadataan qodobka kale dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan way ka qaateen haddaba waa hoggaamintii isbeddelka inaad ka qayb qaadataan oo hor kacdaan kii xil dhimaan noqon waaya kii madaxweyne noqon waaya kii xil kale qaban waaya intaas oo xil oo ka badan baa jirta maxaan ku idhaahdaa dowlad goboleedka Jubaland oo qof kasta uu qabanaya waxaana muhiimaddu tahay waa hoos baa loo dhaadhicinayaa waxaa loo dhaadhicinayaa wax la yidhaahdo federalism-ka in la dhaadhiciyo degmadu waxay yeelanaysaa maamul iyadu isdoorta waxay yeelanaysaa council oo golihii baarlamaanka waxay yeelanaysaa wasiirre yeelanayaan dhaqaale yeelanayaan horumarin bay yeelanayaan waa ka xunnahay inaan jaamacada lagu soo darin Jubaland oo jaamacada la dhisay ayna jirin jaaliyaduhu waxay qabteen mooyaane waxaan ka xunnahay inaan cisbitaalada lagu soo kordhinin waxaan ka xunnahay inaan iskuulada lagu soo kordhinin oo meeshii la joogi jiray weli la joogo waxaan rajaynaynaa innagoo isku duuban in aynu la imaanayno hoggaamin Jubaland meeshay hadda maraysa
كقاضي أو ميشان ملك ونكسن جارسيسا وعند كرة سنة يعني نجمعها يسوى ده هيستان جمعها يسوى ده هيسنو مديستان مديسناتانا أو أن تبلا وحكوه سي أيضا كهله أدب أو ما زنت واقع عذر داريا وقت إنت كبلن بارو بحنين ده تكون أولي مقدينين مرة ومركينا وقت بدن كقاضي ماشوا كل شيء هول كوايريا إنك صول الأمر كروي هي لكن زوب وحزن وده تكون كبل طيبة موقتا مرة كلام يسوع ما ندورنا شر أنا نقول قبطي أو أنا نقول أنا ديكو عسوما قبل ندورنا هدي الله يلا هذا وقت يسلك لكن كان أنت عشان كسر كوي أدب أو ما هزنتين